buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalka ay dhamaantood burbureen oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay ilaahay wabiyaasha sida Tiibar dheere buur uubo luuq iyo kuwa kale oo badan ay maanta yihiin meel la maro leh wax kasta hadii la sameeyo haddaynan inaga isbedelin waxba ma qabanayno waxa asal u ah inaan anaga isbedelno jidka inaga horeeyay ma fala waa jid waxaan ku dhahaa crecationkiisu uu aad u badan yahay laakiin waxaa mari kara un dad wax ka dhab yihiin ayaa mari kara waxaan aragnay iyadii oo waddankeenni ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dambiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo ka sii badan ood ogtihiin wixii ka dhacay Zobe wan iyo Tuuba waxa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay heerkulkii oo climate change u yimid dadna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lalayl xun yahay biyihii iyo wabiyadii iyo fatahaado iyo mar abaaro iyo biyo la-aan iyo baahi iyo kulay lalayl xun yahay waxaasoo dhan isbedeleen oo dhibaatadaas jirto arrintaas oo sababtay in burbur xoogani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii ka siiba harsanaaba cagta sii marisay waan ognahay hadda waan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalka ay dhammaantood burbureen oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay ilaahay wabiyaasha sida Tiibar dheere buur uubo luuq iyo kuwa kale oo badan ay maanta yihiin meel la maro leh oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo dariska wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhaafin lahaa dhan ay problem ay ku yihiin waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaax uu jiro oo private-keenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaaya oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn oo dadka soomaalidu miisaska way iska ag furtaane ninkii miis dhigtaba miis u ag laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn dadna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan dhici karta waxaan nimid duni sida uu saarax tilmaamay halku dhegeedu u yahay un dee soomaaliha loo gurmado marka bayska ugu weyni uu yahay wax in laga fakero humanitarian iyo in wax degdeg ah ha laga gaaro la yidhaahdo laakiin dhinaca development-ka iyo dalkan inuu hor u socdo aan aad fikir badan aan loo gelinayn ayaa nimid mar hadday sidaas tahay waxaa sidii adiguba aad in fara badan horeyna uga sheekayn jirtay markii dambana aad programkaagii ummadda soomaaliyeed aad la wadaagtay ugu soo doortay aad uga muuqday in isbeddel lala yimaado oo la isbedelo inuu haldhegga ugu weyn ahaa hadda isbeddelkii marka waxaan aragnay inuu u baahan yahay jidka haddii la arko meesha la jiro waxaan aragnay in saan sheegay laynaga tegey oo inaan haddaan saan ku soconno aan ku soconno boqolkii sane ee la sheegayay inayna u qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xatar ku soo dhaweyn karno waxaan u muuqatay marka in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiim tahay sidii caadiga ahayd marka wax walba in la bedelo tallaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray wax walba in la bedelo marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo barnaamijkan marka excellency wuxuu target gareynayaa marka wuxuu ka yimid meesha wuxuu caddaynayaa meeshii aan shalay joognay maanta meesha aan joogno
iyo meesha aan socono intaas uu cadeynayaa wuxuu cadeynayaa speed kale inaga rabo inay tahay intay tahay baa la inaga rabaa oo waxa la yiraahdaa 10x wax walba 10 in lagu dhuftaa la rabaa wax kasta 10 in lagu dhuftaa la rabaa sidaa darteed waxaan qirayaa in challenges fara badan ay jiraan oo aad u xoog badan oo dhinac kasta leh laakiin haddana waxaan qirayaa inaan awoodi karno inaan ka gudubno challengeskaas waxaa buddhiga u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2006 taas ayaa marka xiraguul loo sii gelayaa dhexsin loo sii degayaa xiraguulka iyo dhexsinta loo sii degayaa marka waxaa la yiraahdaa qorshayaal kani marka waa qorshe u sii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa marka 5 sano saasay u noqonaysaa kadibna waa la shanshaneeyey saasay u socon doontaa haddii la yiraahdo ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060 haddii la yiraahdo waxay ula jaanqaadayaa midka Afrika ee 2063 ayuu la jaanqaadayaa wuxuu la jaanqaadayaa SDGs-ka oo maxaan ku dhahaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka guud ahaan caalamka haysata innagana shacabkeenna sidaas ayaan insha allah ugu rarayna oon meeshaas aan u gaarsiinayna mar kale waan ku celinayaa maalin hore waa la sheegay sanad ka hor sidii un baan rumaysnahay waxa buddhiga u ah waxaan oo dhan waa isbeddel waa midka uu ilaahay sheegay ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim wax kasta haddii la sameeyo haddaynan inaga isbedelin waxba ma qabanayno waxaa asal u ah inaan annaga isbedelno waxaa la rabaa inaan isbedelkaas xaqiijino qof kasta inuu asaga isbedelo institutionka uu joogo bedelo institutionka xagga ka bilaabanaya gurigaaga soo bedel marka hore waa inaan bedelno dhallaankeenna bedelo annagu isbedelo aragtida dadkeena inaan bedelaa la rabaa mushkilada ina haysato waa meesha marka mar kasta isbedelkaas ayaa asal ah waxaynu joognaa oon hadda meeshii wax ka bilaabanayeen laakiin geedigu waa dheer yahay waxaa jid dheer baa jidka inaga horeeya ma falla waa jid maxaan ku dhahaa crecationkiisu oo aada u badan yahay laakiin waxaa mari kara un dad wax ka dhab yihiin ayaa mari kara waana naga dhab insha allah waan maraynaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.